muuse biixiyow dib u eeg buu baahan yahay. Haddii aad dalka dib u eeg weydo nina kaamay taal darna, nina kaamay taal darna muuse. Markanu leeyahay muuse biixi doorashada ururadaa soo horeynaysa, taas baan markuu been baad isu sheegtay muusow. Doorashada ururada waxaa ka horeysa doorashada madaxtooyada, taasaanan u taaganahay. Adigu imika way dhammaatay Noofambar, teedii Noofambar wax yaroo kooban baa ka hadhay. Muuse bal warwarkiisa aynu aragna insha allah bidmillaahi kariim. Urtagala oo rasmi ah oo dhacaysa inaan wax sanaaduuq la yidhaahdo iyo wax doorasho la yidhaahdo midnaba aana iman karin meel ay calaamadayadu ku taalo oo annaga noo deegaana. Muuse biixi indhuhu ista ridayaaye labada indhoodu caata tacaado tar waxu eedo caad baa saarana caata indhaha tacaado. Waxaanu taageersannahay oo aanu taageeraynaa shirkii beesha iyadu ay ku qabsatay gobolka Togdheer ee dal wanaajiyey. Waxaa ka soo baxay qodob aad u wanaagsan oo muhiima. Haddaanu nahay beesha Garxajis ee gobolka Maroodi Jeex, waxaanu taageersannahay 7 qodob ee ka soo baxay shirka. Qaar ka mid ah haweenweynaha gobolka Maroodi Jeex ee ka soo jeeda beeshii shirka ku qabsatay magaalada Burco ee dal wanaajiyey oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo dhaweeyeen go'aamadii ka soo baxay shirkii dal wanaaje ee ka qabsoomay Burco. Sidoo kale waxa ay haweenkani ay fariin u direen madaxweynaha Soomaaliland iyagoo ugu baaqay in doorashooyinka uu qabto sidii ay soo kala horeeyaan. Isla markaana wixii ka dambeeya 13 Noofambar aanay deegaanadooda ka qabsoomi doonin doorashooyin aan la isla ogolayn. Daaran yahay shir jaraa'idkayagana wuxuu daaran yahay shirkii ka dhacay gobolka Togdheer ee dal wanaaje. Haddaan nahay beesha Garxajis ee gobolka Maroodi Jeex, waxaanu taageersannahay 7 qodob ee ka soo baxay shirka, annagoo ku taageersan tolkay oo garab taagan oo ay noqotay biyo kama dhibcaan qodobada ka soo baxay. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda inaanu ogolnahay inuu doorasho qabsoonto oo aanan toog u haynin oo aanan maxay hayday soo dhaweynayn doorasho dib u dhacda. Markanu leeyahay muuse biixi doorashada ururada soo horeynaysa, taas baan markuu been baad isu sheegtay muusow. Doorashada ururada waxaa ka horeysa doorashada madaxtooyada, taasaanan u taaganahay. Adigu imika way dhammaatay Noofambar, teedii Noofambar wax yaroo kooban baa ka hadhay. Muuse bal warwarkiisa aynu aragna insha allah bidmillaahi kariim. Daguul iyo gobonnida beelweynta Garxajis waa haweenweynihii beesha Garxajis ee Koonfurta Hargeysa. Waxaanu taageersannahay oo aanu taageeraynaa shirkii beesha iyadu ay ku qabsatay gobolka Togdheer ee dal wanaajiyey. Waxaa ka soo baxay qodob aad u wanaagsan oo muhiima. Waxaanu leenahay shirkaaba wixii ka soo baxay waanu taageersannahay, wixii ay diideenna waanu diidanahay. Soomaalilandna waxaanu u sheegaynaa inaanu taageersannahay oo aanu berber taaganahay shirka beesha iyada ka soo baxay. Halkan waxa shirka iyagu daaran yahay ujeeddada iyadu ay tahay shirkii ka qabsoomay gobolka Togdheer ee Burco ee Garxajis, annagoo ah haweenweynaha Garxajis ee Maroodi Jeex. Waxaanu ku leenahay oo aanu ka hadlaynaa hadalkayagu koonfur hadalkayagu uu yahay doorashada sidii ay tahay ayay u qabsoomaysaa. Inay u qabsoontana waa muadis, waa wax dalka iyo dadkaba dan u ah. Wax muuse qura ay dani ugu jirta ma aha, dadka iyo dalka ayay dan u tahay. Haddii sidii ay tahay ay u qabsoomi weydo, annagu haddaanu nahay beesha, waxa suurtagal ah oo rasmi ah oo dhacaysa inaan wax sanaaduuq la yidhaahdo iyo wax doorasho la yidhaahdo midnaba aana iman karin meel ay calaamadayadu ku taalo oo annaga noo deegaana. Inaanay iman karin haddaanu nahay haween, haddaanu nahay siqiir, haddaanu nahay uqaal, annaga waxa weeyaan mi marigayaga hadda duuban ee qalbigayaga iyo quluubteeda ku duuban weeye. Waataanu isugu raacnay uqaashayada iyo maatidayada, waanu isku raacnay. Nin waliba habeen buu tirsaday, annagu taasaanu tirsannay. Kubbiya aba haddaa tihiin ciddii ogol iyo ciddii diidan iyo ciddu abaabulaya muuse biixiba ku talagal muuse biixow, cidna tanbiya kama dhaansanaysee. Qof waliba wuxuu cabaayey wuu waayayaa wuu seegayaa doorashadu hadday dhici weydo. Waxa weeyaan maxay ahayd shirtan baanu ballaaran baanu cabsannay, waanu istudunimin beeshan beesha. Shirtaasi wuxuu taatan yahay
بشي برعو وحي تصابحي رد صوت آميين وانو بربر تادن هاي انو موسبحي اندو يستري ذا ياي لبدا اندادو عاطة تعادو تروحو ايدو عاد باسارنا عاطة اندها تعادو انو دومان مايو تطر دون دون تنميهي موسو عاد باتو سارنا عاطة ترستاد عاد الشركة يغان وحو دارن يهي مانتا الشركة كدعي برعو دلواناتي انتي بوغادسي iya intii maxaan ku raadada soo saartay ee meesha isugu timi boo bogaadinayna waan ku raacsanahay waxa weeyaan aan dalku de wuxuu u baahan yahay dib u eeg buu baahan yahay muuse biixiyo dib u eeg buu baahan yahay hadii aad dalka dib u eeg weydo nina kaamay taal darna muuse waxaan doonayna maxaan ku raadada dadkii soo saaray shirka ayaan ku raacsanahay ku bogaadinayna ku raacsanahay waxaan leeyahay insha Allah bismillaah karin doorashada waqtiga lagu talagalay ku dhacdo waa aan runtaagaarsanay 7 qodob ka soo baxay halkaa